Tani iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine, Ruushka ayaa waxaa laga mamnuucay Mareykanka iyo dalal badan oo Yurub ah cunaqabataynten oo ah mid dhaqaale, ganacsi iyo mid siyaasadeed. Ilaa iyo hadda, xayiraadahan waxaa lagu soo rogay oo keliya madaxweynaha dalka Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, saaxiibadiisa dhow, madaxda Ruushka iyo hablaha uu dhalay Putin, balse hadda Elena oo loogu yeedho marwada koowaad ee qarsoon ee Ruushka ayaa sidoo kale la sheegay in lagu soo rogi doono liiska dadka uu midooda Yurub noocay. Gabadhan waxay ku guuleysatay bilad dahab ah ciyaarihii Olombikada ee Athens 2004. Waxay bilowday jimicsiga caadiga iyadoo 13 jir ah, waxayna ku guuleysatay horyaaladii ugu horeeyay ee adduunka sanadii 1989. Tan iyo markaas waxay ku guuleysatay bilado dhowr ah, waxaana ka mid ahaa koobabkii sanadkii 2001 iyo 2002 ee horyaalka Yurub. Waxay sidoo kale ku guuleysatay dhowr koob oo adduun ah sanadii 2003. Elena waxay siyaasadda Ruushka ku soo biirtay sanadii 2005, xilligaasoo magaceeda lala xiriiriyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa sidoo kale loo doortay xisbiga midnimada Ruushka aqal hoosaadka baarlamaanka Ruushka sanadii 2014. Waxaa lagu sharfay inay ka mid noqoto dhowr ciyaartoy oo sita tooshka Olimbikada, waxaa loo yaqaan Zeji. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.